علن سيد ميديا وي ما ورر حقيقة <applause> كوسليسا سيرر قرصون ورر دق <applause> دق اه فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا ها دي اد نوغو عصوب تاي ما السند كوسو دواد ورر كي ودن بي حوق حساسيا على شباب بي عيدن كدولة فدرق سوماليا وكود دقال لما يشبه لدى دحيس لمركاسنا حسوق بان ايا لو جيست ارر كالشباب دقال كلاس عانود كالسعود او حوق جيستي ايا ورر كي ودن بي xogta khilaaf culus oo ka dhex qarxay amiirada al-shabaab oo la shaaciyey isla markaasina ayaga ayaa jufiska dhigayo meelo badan ayaa laga qabsaday shabaab badan ayaa iminka gaajo u dhimanaya aan ku horeeyey warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka al-shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka ceelbacad ee gobolka shabelada dhexe kaas oo geystay khasaare aad u xoogan dagaalkaani oo ay sidoo kale qayb ka ahaayeen ciidanka dadka deegaanka ee macawislayda ayaa yimid kadib markii xoogagga al-shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaankaasi oo ku yaalla xadka shabeellada dhexe iyo galgaduud qaar ka mid ahi dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu ahaa mid xooggan islamarkaasina uu saacado badan qaatay kaas oo khasaare ka soo gaaray labada dhinac sida wararku ay sheegayaan jenaraal maxamed axmed taredisha oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka dhanka ahi ururka al-shabaab ee ka socday hirshabelle ayaa ka warbixiyey dagaalka oo ka dhacay halkaasi kadib markii uu u warramay mid kamid ahi warbaahinada maxalliga ah ee magaalada muqdisho taredisha ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen weerarka ugu yimid al-shabaab welina xerada lagu dagaalamayay ay joogaan ciidanka xooga dalka soomaaliya iyo kuwa deegaanka ahi jab xoogganna ay gaadsiiyeen ururka khawaariijta al-shabaab waxaa kaleo intaasi ku sii daray in dagaalkaani ay ku dileen ugu yaraan sagaal xubnood oo ka tidsan shabaab dhankoodana ay ku dhinteen shan askari sida uu hadalka u dhigay ugudambayntii wuxuu hoosta ka xariikay in haataan ciidamada militariga soomaaliya iyo kuwa macwiisleyda ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan agagaarka deegaanka ceelbacad islamarkaasina ay baadigoobayaan xubnaha kooxda al-shabaab ee weerarka soo qaaday isla markaasina firxaday dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay khawaariijta al-shabaab oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyey ee ku qaadeen saldhigga ceelbacad oo ka tirsan shabeellada dhexe maalmihii u dembeeyey kooxda al-shabaab ayaa kordhisay weerarada ay kula kalahayso ciidamada huwanta ee howlgallada ka wada gobolada dalka waxaana ugu dembeeyey weeraro ay shalay ku qaadeen sabiib iyo afmadow oo ka kala tirsan shabeellada hoose iyo jubbada hoose si kastaba ha ahaatee ururka argagixisada al-shabaab gabalkooda ayaa sii dhacaya dhinaca kale dagaal u dhexeeya ciidamada somalilan iyo kuwa dadka deegaanka ahi ayaa lagu soo warramayaa inuu xoogaystay wuxuuna saaka dib ugu bilowday magaalada laas caanood ee gobolka soolkaas oo galay maalintiisii toddobaad wararka ayaa sheegaya in dagaalka saaka ay soo qaadeen ciidamada somalilan ee ku sugan duleedka magaalada laascaanood waxayna isku dhaceen ciidamada dadka deegaanka ahi dagaalka xooggiisa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay deegaanka gooye mooragaan iyo aagga xerada qooja cadde oo ku taalla duleedka laascaanood labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxaana dagaalka barbar socday madaafiic sida ay sheegeen dadka deegaanka ahi ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maanta dib ugu qarxay laascaanood mana jiro faahfaahino rasmi ahi oo ay ka bixiyeen labada dhinac arrimahaani ayaa ku soo beegmaya ayada oo ay burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday somalilan maadaama uu weli dagaalka halkaasi ka, hal ka socdo dhanka kale waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac waxaana beesha caalamka ay ka hadashay xaaladda laascaanood ay si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi ayada oo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna lawada hadlo qaramada midoobay ayaa iyaduna horay ugu hadashay xiisada dagaal ee ka taagan laascaanood in baaris deg deg ah lagu sameeyo cidda ka dambaysay shacabkii lagu laayay magaaladaasi maraykanka ayaa dhankiisa ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socdo magaalada laascaanood oo galay maalintiisii toddobaad isla markaasina dheliyey khasaare xooggan oo naf iyo maalba leh sawirro la soo bandhigay ayaa la arkayey madaafiic xoogan oo ku dhacaya guryaha shacabkaah iyo meelo xafiisi ah sidoo kale masaajida qaar ayaa lagu soo warramaya in halkaasi duqayn xooggan lala dhacay waxaana sidoo kale la arkayey hubcul culus oo halkaasi ku soo dhacaya لنا عكال حكت خلاف علوس أو كده حقر حي أمير هذا الشباب أو لشاعي أفاينك وزارة دعشان دي جسومار جنرال عبد الله علي عانوت أو كهد لي أي هول جل ذي أقدم بي أي أيضا كدولة دا أي الشباب أو سارن دي بدن أو كتر سنهر شبلة يجل مدوك أي حب عصب كبيحي وحكص صعدو جدها الشباب jenaraal caanod ayaa shaaciyey in gudaha al-shabaab uu ka qarxay khilaaf adag iyo is-eedeyn ka dhalatay guuldarrada ay kala kulmayaan furimaha dagaalka islamarkaasina ay qarka u saaran yihiin in gacanka hadal uu ka dhex bilowdo markii dagaalka dhaco ee la guuldaraysto waxaa sunno ah in la is-eedeeyo oo mararka qaar la isku gacan qaado marka hadda al-shabaab gudahooda waxaa ka taagan khilaaf adag iyo is-eedayn ay ku kala tageen kuwa ugu sarreeya kooxda khawaariijta ayuu yidhi jenaraal caanood xubnaha qaar wuxuu sheegay in kalsooni daro weyn ay soo wajahday sida lagu yaqaano dagaalka ciidankii laba jeer jaba dib dambe uma dagaalamaan wuxuuna aakhirka isku dhiibaa cadowgiisa taas waxaa hadda qarka u saaran maleeshiyaadka u dagaalamayay kooxda khawaariijta al-shabaab ayuu yidhi jenaraalka ayaa sheegay in amiiro ka tirsan al-shabaab ay quus ka joogaan sii socoshada dagaalka amiirada markii ay gacantooda ka baxeen deegaanadii ay maamulayeen waxay qarka u saaran yihiin oo mar dhow aad arki doontaan amiiro waaweyn oo isu soo dhiibaya ayuu hadalkiisa ku sii daray jenaraal caanood afhayeenka wasaarada gaashaandhiga ayaa ku taliyey in dib loo bilaabo abaabulka dagaalka ka dhanka ahi khawaariijta al-shabaab si loo yareeyo khasaaraha iyadoo muhiimadda la siinayo sidii bulshada loogu soo celin lahaa dhalinyarada u dagaalamaysa al-shabaab iyagoo nabad qaba dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waa inay sameeyaan dad u qaabilsan wacyigelinta si dariiqa saxda ahi loogu tilmaamo dhalinyarada la qalday carruurtan ay qaldeen dilkooda waxaa nooga fiican inay dib ugu soo laabtaan bulshadooda inta dowladda isku soo dhiibaysana waxaa ka badan kuwa deegaanadoodii u laabanaya ayuu yidhi genaral caanod waxa uu sheegay in mar kasta oo koox ka tirsan al-shabaab ay isdhiibaan ay suuragal tahay inay ku jiraan xubno aan daacad ahayn taas oo qasab ka dhigaysa in xubnahaasi isu soo dhiibaya la marsiiyo nidaamka dhaqan celinta dawladda ee xerosarandi la geliyo genaraal caanod ayaa sheegay in al-shabaab ay ku qasbanaadeen inay isaga baxaan deegaanadii ay maamulayeen si aan looga laynin maleeshiyaadka u dagaalamaya si ay weeraro rogaalcelis ahi u geystaan taas oo haddaba dhacday ayuu yidhi ugu dambayntii wuxuu sheegay in taatigadaasi ay adeegsanayaan loo heli karo mid lamid ahi oo lagu dhabar jibin karo kooxda khawaariijta al-shabaab taas oo sida uu sheegay ay qorshaynayaan inay ku dagaaltegi doonaan dhowaan inkastoo uu ka gaabsaday inuu hadda warbaahinta la wadaago dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka